وادرون معاملات كمواليد معانيه مقالات الجوهر كوحاها ديلينا وهبال قريئي الضياع وانا جلب علوس تعياري هنذا قبل كان شبه لذا دحي قيبتود اياناكو بدا عكت السوع عياري انك بدل لما تنسنو هالك كودو اوغو يريقو عياري وحكا بدن طبعا سنو halyey kubada cagta aad u ciyaari jiray oo gobolkan si weyn looga yaqaan dad badan markay magaciisu maqlaan ay soo xusuusanayaan habkii uu kubada u ciyaari jiray iyo waliba markii uu ka fariistay qiimihii uu u yeelay kubada gobolka shabeelada dhexe waa shongole ayaa halkan lagu maamusaya waxana wada dheelaya kooxaha baalguri iyo FC dayax iyagoo dhoola cadeynaya ayay soo qabsadeen maracad oo ay ku qoran tahay munaasabad lagu xusayo kabtankii ugu horeeyay xulka qaranka Soomaaliya iyo gudoomiyaha olombikada gobolka shabeelada dhexe dabcan waa halyeygii kubadda cagta ee gobolka shabeelada dhexe shongole natiijada ciyaarta iyo sidii ay u kala badiyeen qaybta dambe ee sheekadan ayaan ku sheegi doonaa balse aynu ka hormarinno qaar ka mid ah jilba culusta kubadda cagta gobolka shabeelada dhexe oo sharaxaya koobkan iyo ujeeddada ay u qabteen xafladan waxaa lagu furayaa odigii hore shongole olombikada xasuus waaye caawo waa caawo aad ayaad soomaali kabtanka soomaali ugu horeey sportiska shongole ayaa xafladan caawo lagu xusayaa asagaa meesha u taagana caawo xafladan aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay la-aantiisa sportigan heerka masuu gaari lahayn maxamed aadan qalaf shongole waa nin weyn oo xaqiiqdii oo soomaaliya mataqaanaay nin weyn ku yahay allah u naxariistay in mar walba ay xusaan in mar walba aan dhallinyarada ahaan ay u duceeyaan lama soo koobi karo taariikhdiisa farxadeena ii tahay waxaan caawa ku sugannahay halyey kale oo sboortsa ah loogu magac daray salaxan ama fuusterkan mawliid macaan ilaahay isagana u naxariisto oo abaabulkeeda oo lahaa guddoomiyaha xiriir kubadda cagta hir shabeelle yuusuf xaamuud jaras xaqiiqdii yuusuf waxqabad badan oo haya isagana in lagu taageero saxaafadda oo kalena waa ugu mahadcelinaynaa saxaafadda hir shabeelle wada shaqeynta sportska iyo ma garanaysaa ay iskugu dhexeeyaan hadda hormuud waxa uu ah nin weyn oo halgame ah cabdishakuur shaasha oo halkan aan ka salaamayo isagana caawada waxaa farxadnoo ah munaasabadan aad iyo aad oo noogu qiimo weyn oo maanta aan u qabanay qabanqaabadeeda aan muddo dheer aan haynay munaasabadan oo caawada aan qabanayno oo od sportis maxamed aadan qalaf shongole munaasabadan caawada asaga ayaan ma aragtay aan ku naamuusaynaa waxaan rabnaa dhallinyarada sportiskii degmada iyo kii gobolka iyo kii degmadaba intaba waxaan jecelnahay in ma aragtay oo la badiyo munaasabadaha oo odayaasha jilibka culeyska waxaa xaqiiqo ah sportiska gobolka iyo kan degmadaba in maanta heerkan aysan soo gaarin runaantii waxaan u mahadcelinayaa cid walba oo ka qayb qaadatay agaasinka munaasabadan lagu xusayo kabtankeennii ugu horreeyay ee soomaaliyeed waxa uu ahaa halyey door weyn ka ciyaaray horumarka dadkiisa deegaankiisa iyo in sare uu u qaado sportiskan gobolka shabeellaha dhexe anigoo ku hadlaya afka garsoorka degmada Jowharna run ahaantii shongole waxa uu ahaa tiir weyn oo inaga baxay aadna loo tabay yuusuf xaamud jaras gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta hir shabeelle oo dahfurka munaasabadan iska lahaa ayaa yidhi shaasha marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin garab istaaga aad garab istaagtaan mar walba sportiga hir shabeelle gaar ahaan degmada Jowhar caawa dhalinyaradii cuslaatay degmada Jowhar waxay soo abaabuleen koob koobkaasoo loogu talagalay halyeygii weynaa ee maxamed aadan maxamed khalaf aadan shongole ilaa uu naxariista
كوب كاسنا عاو حلو قبنا يا جرانك كبدا عقتا حافظ دورسات موليد معانا إلى ونحرست إن شاء الله وحنرجعنا مرلوات إلا قبض دور عصنا مول هنيجي سبورتي دكمل جور موليد معان مت كان مدل مده دتك عيارة كبدا عقتا وإيسو أهل إيا ولال وحان الله الشيغا إن كبدا عقتا أي تهي إسدحقل بلشو ماموسكا موتان شونغالنا وحاي موجينيسا مهمدا محبا إيسو هينتا بهذا إسبورتيغا وحاي عيارتو سعوتو أوكو حاها بالغوري إيا ضيح أي كبدا إسكو لاد لادان غوز غوز دربين إيه قول كولاد كدبنا وحاي قويشة كورا عدي كوحدة ضيح وحانا سيداس كوب كي لغو ماموسة يهي مرحوم شنغالي كو قاتي كوحي كو ديلي سيمغا عديح عبدالشكو شاشا ورباهين تسيتي جوهر واتكو ما هاتسان تهي داوة شدادة إنا نغو صوب بيرتو وحل عقا كاغاما بحيسو كليه وحدو باهان تهي إنا تفلو سارتو بوغن فيسبوك أما هاتسابسكرايب دهدو جنال كينا يوتيوب أدقوا برتماميت سنية سيتي سومالي تيفي أن راديو لجانقات ورباهين تينا أوهل ورار إيا برنامجيو أدقا كاهد ليا